dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay inay si wada jir ah u maamuli doonaan garoonka diyaaradaha caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan. Turkiga ayaa sugaya amaanka garoonka, waxaana Turkigu soo dirayaa shirkad gaar ah sida ka muuqata heshiis qabyo ah oo lala galiyo Taliban oo hadda ka talisa dalka Afghanistan. Waxaa kaloo heshiiska ku jira in Turkigu uu aqoonsado xukuumadda Taliban iyo in ciidamo dharcada oo Turki ah ay ammaanka garoonka sugaan, balse ciidamadaasi aysan dhaafin garoonka. Madaxweyne Erdogan oo mar arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay Taliban doonayso inay iyagu ammaanka garoonka sugaan, balse Turkigu uu garoonka maamulo. Wargeyska Middle East Eye oo soo xiganaya saraakiil sare ayaa qoray in heshiiskan la dhammaystiri doono dhowaan. Madaxweyne Recep Erdogan ayaan weli saxiixin heshiiskan, iyadoo lagu wado inuu arrintan kala tashaday xulafada NATO, gaar ahaana Maraykanka. Turkiga ayaa markii hore doonayay mar haddii uu maamulayo garoonka Kabul in ciidamadiisu ay sii joogaan, laakiinse Taliban dhexdeeda ayaa arrintaasi ku kala qaybsantay. Qaar ka mid a Taliban ayaa ogolaaday in ciidamada Turkigu sii joogaan Afghanistan, iyagoo ku tilmaamay Turkiga dowlad walaal ah, halka qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Taliban ay ku baaqeen in ciidamada Turkigu ay dalka ka baxaan, iyagoo soo jeediyey inaan la kala reebin dhammaan ciidamada ajnabiga ee Afghanistan ku sugan. Markaas kadib, xukuumadda Turkiga ayaa go'aan qaadatay, waxayna ciidamadeedii oo idil kala soo baxday Afghanistan kadib markii Taliban ay ka weyday war cad oo ay ku midaysan yihiin. Sida ku cad heshiiskan qabyada ah ee soo baxay, Taliban ayaa go'aan ku gaartay inay maamulka garoonka Kabul u dhiibto dowladaha Turkiga iyo Qatar, laakiinse caqabad ayaa jirta oo dowlad kale ayaa iyaduna doonaysa inay gacanta ku dhigto maamulista garoonka Kabul. Dowladdii dhexde ee Afghanistan waxay maamulka garoonka diyaaradaha Kabul qandaraas kula gashay shirkado Imaaraati ah oo hal dalad ku midaysan, kuwaasina hadda waxa ay doonayaan in Taliban-ku ay qandaraaska u kordhiyaan. Lama soo ogaa waxa ay Taliban arrintaasi ka yeeli doonto. Dhinaca kalena, Taliban ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada ee cusub, waxaana la filayaa in golaha wasiirada cusub ee Afghanistan lagu soo daro dhammaan xubnaha ka tirsan golaha hoggaaminta Taliban, taasoo muujinaysa in Taliban ay iyagu qaadan doonaan saamiga ugu badan. Madaxa ugu sarreeya Taliban, Hibatullaahi Akhundzaada, ayaa kulamo wadatashiya ka furay magaalada Qandahaar, waxaana ku weheliyay wadatashiyadan ku-xigeenadiisa Siraajuddiin Xaqaani oo ah madaxa shabakadda Xaqaani, iyo Mulla Maxamed Yacquub oo ah wiilka asaasaha Taliban Mulla Maxamed Cumar, ahna madaxa guddiga milatariga ee Taliban. Liiska xubnaha ka tirsan hoggaanka sare ee Taliban ee la filayo in lagu soo diro golaha wasiirada cusub ee Afghanistan ay yeelan doonto waxaa ka mid ah Mulla Cabdulqani Baradar oo ah madaxa xafiiska siyaasadda, Sheekh Cabdulxakiim madaxii wada xaajoodka Taliban ee Dooxa, Cabbaas Istaniskay ku-xigeenkii kooxdii wada xaajoodka Taliban ee Dooxa, Sadr Ibraahim oo ahaa taliyihii hore ee guddiga milatariga ee Taliban, Cabdulqayiim Zakiil taliyihii hore ee guddiga milatariga Taliban, Mulla Fazil wasiir ku-xigeenkii hore ee Gaashaandhigga, Cabdulmanaan Akhund oo la dhashay asaasaha Taliban Mulla Maxamed Cumar, Muwaalif Nuur Maxamed Saaqib madaxii hore ee cadaaladda ee Taliban, Cabdulsalaam Xanafi oo ahaa xubin ka tirsan guddigii wada xaajoodka Taliban ee Dooxa, Qaaridiin Maxamed oo ahaa xubin ka tirsan kooxdii wada xaajoodka Taliban ee Dooxa, Latiif Mansuur oo xubin isna ka ahaa kooxdii wada xaajoodka ee Taliban ee Dooxa, Muwaalif Cabdulkabiir guddoomiyihii hore ee gobolka Nangahaar, Sheekh Cabdulxakiim Shaari oo ah wadaad saameyn weyn ku leh waddanka Afghanistan ayaa isagana la filayaa in uu ka mid noqdo golaha wasiirada. Sidoo kale, golaha wasiirada cusub ee Afghanistan waxaa ka mid noqon doona maxbuus in badan ku xira xabsigii Maraykanka ee Guantanamo Bay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuurullaahi Nuuri. Shaqsigan ayaa aad loo hadalhayaa dhinaca warbaahinta dunida, waayo Nuurullaahi waxaa loo dhiibi doonaa xil muhiim ah, xilkaasina waxa uu u suurta gelin doonaa inuu hor fadhiisto oo mararka qaarkood uu shir la yeesho kuwii in muddaa uu ugu xiraa xabsiga Guantanamo Bay.
oo uu ugu horeeyo waddanka Mareykanka iyo waddamo badan oo ka mid ah xulafada NATO